horta nimcada galay meesha nala aaday iyo meesha adigu aad ka hadlaysaa anagu maanan joogin marka waxaan ku leeyahay xaq Allah ku tuso xaq jirnimaduna ma fiicna walaashayaa xaq jiraata yarta xaq jirnimada jooji xaq jirnimada looma baahna dadka xaq jirka waa isqarxiyaanay baay isqarxino ilaahay ka cabsa xaq jirnimada jooji horta nimcada codka farxiya waxa iga duubtay habeenkii ugu horeeyay aan farxiya wada hadalnay ee aan cabdi ciise ku xiraayo waaye cod ay ugula dardaarantay oy in leedahay biliis ha ka soo hadlin safiyo iyo bicturka adiga lagala qaaday ee aad ii sheegtay hadda farxiyo ay ka soo hadlin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ramadaan kariim khiyaarta meel kasto aad joogtaan ilaahay ha aqbalo ramadaanka waxaynu ku jirnaa tobankii dambe ee ugu fadliga badnaa dunida oo dhan waxaan rajaynaynaa insha allah in ilaahay acmaasha wanaagsan aan samaynayno in ilaahay inuu aqbalo markii intaasi laga yimaado waxaan rabaa halkani inaan ku duubo muuqaal aan kaga hadlayo cod xaali habeenimadii ay soo dhigtay barteeda snapchatka farxiyo kaba yare fanaanada marka farxiyo kaba yare ayaa mataqaanay codkani ayaa waxa ay kaga hadlaysay weli ay sii daba taagneed sawirkii ka baxay sheegtay in uu ku dhacay gacanta cabdi ciise cajuun iyo khilaafkii mataqaanay ka dhexeeyey iyada iyo safiya tusmo iyo mataqaanay daba socotay marka hadalkeedii ayaa waxa ay ku bilowday in ay tiri tobanka dambe ramadaanka ku jirnaa marka in la isdambaajiyana mataqaanay ma fiicno laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlay tiri cod lai soo duubay kaasi oo ku saabsanaa wada hadal naga dhexeeyey aniga iyo farxiya cabsiya naga dhexeeyey oo hadda baraha bulshada mataqaanay la wareejinayo marka anaga kuleyna muuse gaaran codka asaga imaanan arag laakiin taasay mataqaanay ka falcelinaysay tiri inan baa ii soo diray marka weliba waxay aada u dhaliishay dadka inta badani u dooday safiya tusmo ee dhaliil weyn usoo joodisay ay tiri sidaa ayada ah wax laguma difaaco marka labada gabdhoodba saddexdaba maan dhahno karaamo iyo sharaf waxaa naga mudan yihiin waa hooyooyin soomaaliyeed balse khilaafkan isaga ah ayaa mataqaanay mid dheeraaday oo baaki ah yaa noqday marka waxaa sheegtay iyadoo hadalkeedii mataqaanay sii wadato in codkan isaga ah ee hadda la wareejinayo sheegayso inuu ku baxay habeenkii u horreysay aysan safiyo aysan hadlin habeenkii hadli rabtay in safiyo ay wada hadleen farxiyo kaba yare iyo farxiyo cabsiye ayna mataqaanay farxiyo cabsiye ay tiri walaalay arrintan ka gaabso ana ka hadlin waan ognahay in sawirkaa maqan yahay say iyada sheegaysa weeye ka gaabso marka arrinta iyada aheedna sidii isku afgarteen in kadibna mataqaanay codkan isaga ah uu soo baxay magana qaana qaabku soo baxay laakiin labadooda unbaa mataqaana yaa wada hadlayay kadibna laakiin waxay sheegtay in arrintan iyada ah aysan ahayn wax sir ah laakiin wax muuqda ay ahaayeen laakiin dhaliisha weyn bay waxay u jeedinaysay dadka inta badani ah dadka si fiican sida aadka ah u difaacayo safiya tusmo cadaynaya markastana sheegayana in safiya ay tahay beri ama waxaan la sheegayo aysan lug kulahayn dadka qaarna ay mataqaanay leeyihiin waxaan dhanba waxa uu ka socdo waa safiyo ma naqaano ilaah baa garanayo qaabka wax u jiro laakiin safiyo iyada hadalkii maalinka u dambeeyey aan soo gelinayna ee kaas ugu dambeeyey hadal ayay soo hadashay kadib wax hadal ah iyo wax muuqaal ah midna mataqaana lagama hayo way ku aamustay laakiin waxaa dhowr mar hadashay farxay kaba yare ma garan karna mataqaana wax gubayo iyo qaabka wax u jiraan iyo meesha mataqaana sartu ka qurunsan tahay waxaa kale oo safiyo mataqaana gabadhan mataqaana farxiyo ay sheegtay in sawirkeedii mataqaana u baxay waa la ogaa in ay sheegtay in sawirka isaga ee cabdi hadda uusan haynin ee safiyo ay hayso hore u sheegtay way caddaysay laakiin dhanka kale waxaa mataqaana haddana iyadana ay qabsatay gabadhii la dhihi jiray fanaanadii kale caanka ahayd aad wada garanayseen maal dhexdantasna uu haystay ninkii ahaa dayr calisow nimca degan mataqaana ay qabsatay oo aada mataqaana ugu xel dheeraatay oo xataa aad garan kartaa in xataa afxumahda mataqaana laisla gaaray marka weli ani ma arag codka nimca degan xaggeeda hal mid baan ka arkay oo safiyo ay ugu jaabaysay hadda mar dhexdaas ah laakiin kan kale ee hadda cusub mataqaana ay ku dulmarayso kaba yare
gabadha aad ugu handadisay aniga kullay ma arkin wax ka dhaxay labadooda laakiin kullay waxaan filayaa in ay tahay uun arinta in ka urineysa wali safiyo ay ka urineysa xageeda yaa ma taqaan dhay kartaa marka daal cala soona markii wakii gabadha ma taqaan aad uu xil dheeraaday oo yiri waxaan muuqaalada faafinayo waxaan ka dambeeyey oo dhan programkan dhan waxa soo abaaburay waxaan nimca degan balse nimca waa lagu soo tuuray saaxada laakiin ilaa iyo hadda iyadu kama aysan hadlin oo si fiicanta ay soo fadhiisatay wax ofishaal oo caadi ah muuqaal laga qabtay ma ay jirto laakiin codad yar yar oo la tuurtuurayo oo meel soo gaarsiinayo way jiraan marka codkaas iyaga ah ee hadda mataqaana baraha bulshada lagu dhex waday yaa mataqaana waxaa ka mid ahaa midkan asaga ah iyo mid kale oo safiyo mataqaana ay ku hantadeysay ay weliba ay leedahay reerka ee safiyo ay ka dhalatay waa reer aad u wanaagsan waa reer qiimo leh mana doonayno in arinta iyada ah mataqaana la qabiil qaab qabiil in laga dhigo laakiin waxa aan doonaynaa ayaa waxa ay tahay inaan labadaas qabiilna isku dhicin arrintana mataqaana xalla gaaro laakiin iyada qaab waxay u dhigaysay ah in somalilan ay difaacaysay ay leeda gabadhan qarnimada iyay kasoo horjeedaa xaggana ay gabadha mataqaana iska fogeynayso ay laheed muaha waxaa tahay beela biiso eragaas mataqaana soo qaadatay oo dad beele yaa isku dhamaysa wax caynkaas mataqaana ayuu ahaa marka isku soo wada duub arrintani ayaa mataqaana waxa ay imaaneysaa kadib markii mataqaana ay barahan bulshada baraha bulshada ay aada ugu soo badatay hadalhaynta ah in safiyo tusmo in sawirada mataqaana la faafiyey in iyadii cabdi ciise mataqaana isqabsadeen in xaaladu mataqaana adkaatay odayaal galeen waad ogeen waxaasoo dhan waxaan la soconnay halka aan kusoo gudbanay bay ahayd kadibna waxaa saaxada lagu soo tuuray farxiya kaba yare yaa mataqaana soo gashay oo iyada hadda mataqaana ay leh anigana muuqaal baa laga hayaa ma garan karno qaabka mataqaana muuqaalka asaga sawirka asaga ee uu ku baxay iyo sawirka hadow sidii u eg yahay dadka intaba mataqaana ma garanayaan waa waxa lala yaaban yahay qaabka uu ku baxay iyo qaabka laiskaga qaaday intaba marka horena waan uga degnay oo niri hablaha soomaaliyeed fadan ka digtoonaada waxyaabaha caynkan oo kale ah iska ilaaliya qofka idinla jooga iyo qofka gabdhaha laftooda maalaha hataa waxaan arkay gabar iyadana mataqaana la yidhaha rasmi rice oo iyadana qayl leh soo leh gabarba waxay tiri sawir qaabaman ka haya adiga oo saaloon joogo oo mataqaana lagu habeenayo timaha wax caynkaasi marka waxay baasha ay noqotay xataa in ay gashay meelihii gabdhaha khaaska u ahaa ay wax ku waxaysanayeen in muuqaal laiska dubo ayay mataqaana yay gashay marka baashi weji xun bay mataqaana yeelatay fadan gabdhaheena soomaaliyeed waxa markasta duurka la wado waa cowradiina weeye idinkana waxaa mataqaana waxaan sahlaya waa idinka inta badan ragganu mataqana way ku khaldan yihin arrinta ayada ay sameeyeen laakiin idinkana waxa u fududeenina arrinta ayada yaan lagu fududaan yaan la sahlin iska ilaaliya daawadayaal intaasi baan kusoo koobayaa maha hadalkan kooban ee aan ku dulmarayay codkii xalay kasoo baxay farxiya kab yare ee mataqaana kaga hadlaysay in sawir laga hayo iyo in mataqaana arrinteedii ay dib u cusbooneysay intaan barnaamijkan kan xay ku kulmayno nabadiino.